magacayga waxa leedahay Aisha Geela Diiri waxaana gudoomiyaha safiirada idman goodwill ambassador oo dadaalka weyn u soo galay sidii haweenku u helayeen labada aqal ee doorashooyinka 2016 ay ugu helayeen 300 waxaan maanta rabaa aad iyo aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo marka ugu horeysa gabdhaha 300 aanu helay runtii 300 ma dhama maxaa yeelay marka 8 kursi ee 2 kursi laga helo waa ilaa 7-8 laakiin waxa waa intii aanu qorsheynay jajabka anaga isku celinay ma aan rabin inaan dadka muxuu ahaayay culays badan saarno laakiin waxaan ku guuleysanaynaa dhamaan qoondadii aan sameeyay 300 hal kursi oo Jubaland nooga dhiman mooyaan intii kale inaan ku guuleysanaa aqalka sare Puntland ugu dambeeyay saddexdi gabdhood aan ka filaynaa aan ka helnay galmudug aanu ka helnay dawladda koonfur galbeed aanu ka helnay inta dambe dhimana aan rajaynayno marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa gabdhaha soo baxay sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxda Soomaaliyeed madaxda hoggaanka madasha qaranka oo runtii iguna gacan weyn siiyay sidii aanu muxuu ahaayay dadaalkaas aan ugu guuleysan lahayn.